sidaynu la socono suuqa waaheen gubashadiisii hawl weyn baa ay guddidu qabatay, hawlihii ay qabatayna horey usoo bandhigtay. Marka hadda halka uu marayo ayuun baan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Suuqa sidaa la socotaan, markii uu gubtay waynu xidhnay suuqa, waana la nadiifiyey. Dhismaha gubtay halkaa ku yaalayna laba qaybood buu ahaa. Qayb dowladda hoose ay leedahay oo guryihii publicga ahaaya, iyo qayb dadweynuhu ay gaar u leeyihiin oo gaadhsiisan ilaa 220 guri. Qaybtii dowladda hoose waanu duminay, waana xaadhnay. Waxaanuna insha allahu tacaala dhagax dhigi doonaa oo bilaabi doonaa dhismaheeda bishan hadda bilaabaneysa ee September ayaanu bilaabi doonaa insha allahu tacaala bilowgeeda ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta si guud inaanu u sameynay badqabka guryaha dadweynuhu ay gaar u leeyihiin, waayo guryaha dadweynuhu waxay isugu jiraan guryo ka badbaaday dabkii iyo guryo gubtay. Guryaha gubtayna waxay isugu jiraan laba qaybood: guryo dabka gaadhay oo aad u xoogganaa oo inta ka harsanay ay noqonayso in la dumiyo, iyo guryo si khafiif ah dabku u gaadhay oo iyagu aan duminahayn laakiin qiiqii iyo dabka wax ka mid ay gaadheen. Guryaha markaas waxaanu sameynay oo aanu ka guddi ahaan shaacinay in aanu guryaha badqabkooda intaan la duminayo intaan la duminaynin aanu, haddii alla ka dhigo, usoo bandhignay inay shirkaduhu u tartamaan. Shirkadihii markaa shirkad baa ku guuleysatay, shirkaddaa ku guuleysatay ee aqoonteeda leh, ee qalabkeediina weliba dabadda ka soo rartay, guri guri bay isu dultaageen. Guri walbana waxay soo saareen in uu yahay guri sii dhisnaan kara oo in yaroo in la ribeergareeyo keliya u baahan, iyo inuu yahay guri in la dumiyo ay tahay oo layskaba raaciyo. Ribootka iyo warbixinta ay samaysay shirkadaasi waxaanu farta ka saarnay dadweynihii hantiilayaasha ahaa ayaanu siinay. Si wanaagsan bayna dadweynuhu usoo dhaweeyeen, waanay ku qanceen. Waxaa jirta oo iyaguna aanu samaynay biidnillaahi tacaala guryaha publicga ah ee waxaweye dowladaha hoose, waxa aanu samaynay oo aanu shaacinay shirkadihii dhisi lahaa 40 shirkadood baa soo xereystay. Wareegii koowaadna waxaa ku soo baxay 8 shirkadood waxa aanu ku kala saari doonaa haddii alla ka dhigo markaan nimanka naqshada gacanta ka saarno ee BOQ-ga aanu siino, ayaanu 8 shirkadoodna shirkadii guuleysatay markaas ay soo bixi doontaa. Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha sabtidii shalay ahayd, sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalay sabtida soo socota oo sabtidii shalay ah, ayaanu guryihiidi ku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxinaa. Ballantaasaanu la galay, wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soojid ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaan u sheegnay
inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadda leh inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta Sabtida oo shalay ah, islamarkaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan lagu talagalay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay hantidii ay soo ururiyaan ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laga waxaanu ku xidhnay shuruud, shuruuddana insha allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontragii waxa weeye shirkadii ay la soo gashay, dabeetana anaguna naqshada ku wareejinaa sidaan aanu gacanta ka gelinna. Marka shalay waxaan kulannay guddidii hantilayaasha guryaha gaarka leh ayaanu shalay la kulannay, ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka mid aba oo aanba la farintaydu soo gaadhinin way hadleen. Waxa iyagaa nala fasaxbay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxay yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa layaalo wax arintaa ku xidhanna ma jirto anaga xagga iyaga. Waxaa layaalo wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu anagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay. Keliya waxaan u baahannahay oo aanu ku baaqnay dadkii inaanu fadhi isugu nimaadno berito oo 8 subaxnimo guriga shaqaalaha ayaanu kula ballannay inay dadkii hantida lahaa noogu yimaadaan si aanu qof walba ama sekad walba naqshadeedina gacanta uga saarno, iyana ay noo keenaan shirkadii ay la soo heshiiyeen lacag wixii aan ugu tala galayna aanu sidaa aanu markaa ugu wareejino. Marka insha allahu tacaala dee anagu hantina kamaanaan dhaqanaynin, hagardaamana kumaanaan maqnayn. Waxa ay dadka dhibaatadii soo gaadhay ee aan u soo ururinay ee naloo xil saaray unbaanu ku maqnayn. Imankana iyagun baanu heegan u nahay. Dadkaasi waa dad sharaf leh, waa dad qanacsan, waa dad dhibtaa soo gaadhay ku sabirsan. Aad iyo aad baanuna uga tacsiinaynaa iminkii mar horeba dhibtaa soo gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu bedel khayr qaba ilaahay uu ka siiyo, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu risq caajilo hor leh ilaahay uu maaragtay uu siiyo. Waana ku mahadinaynaa sidii ay noola jaan qaadeen iyo ay noogu sugeen oo noo sabreen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddidii ay iska soo xuleen, si wanaagsan noola shaqeeyey, oo intaa iyagu hadday noqoto inay hantida dadka gaarka u leh soo diiwaangeliyaan, inay qof walba hantidiisii iyo gurigiisa gaar u soo cabiraan, inay soo qiimeeyaan in fara badan iyo waqti badan geliyey. Markaa dadkuna markay isu yimaadaan iyagoo isu maqan way isfahmayaan, waanay maaragtay arintooduna way dhammaanaysaa. Fariinta aan u dirayo dadka hantilayaasha ah waxa weeye, maadaama aanu berri la ballannay 8 iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa, in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay. Liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya, waayo waxa laga yaabaa hantidu inay 10 qof ka dhexayn karto, hal qof unbaa noo imanaya haddii la ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahayna de isagunbaa imanaya ama ciduu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidnillaahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa, iyo hantidii wixii aanu idin ku talagalay iyo wixii aynu shuruudo ahaayee jiray oo aanu idinku wareejin doono ee qaabkii dhismuhu u la xidhiidha, wax kaloo inaga xidhan ma jiraan. Marka intaas unbaan doonayay inaan warbixin kooban aan siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha allahu tacaalana waxaynu
arki doonaa dhawaan suuqa oo inoo dhismay iyo inaga oo shaqooyinka dib inoogu bilaabeen. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.